madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xalay fiidkii socdaal lama filaan ku noqday goobaha ganacsiga iyo dadkii waqtigaasi madaxweynaha la kulmay oo ku soo maray goobo kamida goobaha ganacsiga caasimadda Hargeysa waxaana madaxweynuhu isagoo lugeynaya uu galay goobaha ganacsiga sida National Food Station Hargeysa Business Center iyo goobo kamida goobaha lagu sameeyo fuulka harakooga iyo cuntada wadaniga waxaana socdaalkiisaasi madaxweynaha ku wehelinayay marwada madaxweynaha iyo chief of cabinet-ka madaxtooyada oo waqtigaasi aan wadanin wax ilaala waxaana madaxweynuhu uu galay goobahaasi ganacsiga isagoo badi hawlwadanada goobahaasi weydiiyay qiimaha waxyaalaha ay hayaan qaar kamidana ka iibsaday dadka madaxweynaha la kulmo iyagu waqtigaasi gacan qaaday ayaa qaarkood ay ku tilmaameen in ay ku noqotay mid lama filaan iyo ama kaag waxaana dadweynahaasi isku qabin waayay badi nidaamka ay ku barteen madaxweynayaasha kaasi oo ay ku arki jireen wadooyinka waaweyn inta aanu soo marin madaxweynuhu in la daadiyo cutubyo ka tirsan ciidamada iyo taraafiik fara badan oo markaasi joojiyay gaadiidka jidkaasi mariya si madaxweynuhu uga tallaabo iyadoo kolka dambena uu soo mari jireen madaxweynayaashu iyagoo ay hor yaacayaan gawaadhi ka tirsan ciidamada iyo taraafiik aad u fara badan iyo gaadiid ay saaran yihiin oo aan la garan karin waqtigaasi midka uu saaran yahay waxaana dadweynahaasi ay u qaadan waayeen markii ay arkeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo markaasi ka tallaabaya qaar kamida jidadka waaweyn ee caasimadda Hargeysa isagoo iska eegaya labada dhinac si uga tallaabo gaadiidkaasi marka ay dhaafaan waxaana madaxweynuhu uu sugayay inta gaadiidkaasi ay dhaafayeen iyadoo aanay jirin cid taraafiik ama ciidan oo ka joojinaysa madaxweynaha gawaadhidaasi socdaalkan madaxweynuhu uu ku soo maray goobaha ganacsiga ayaa waxa ay noqotay mid kamid ah hadalhaynta ugu badan ee bulshada Soomaaliland caasimadda Hargeysa maanta isla dhexmarayeen iyagoo qaarkood ay sheegayeen in madaxweynaha ay la kulmeen halka qaar kalena ay u arkayeen arrintaasi inaanay ka dhab ahayn